dowladda waddanka Saudiga ayaa ku biirtay dowladaha ka hadlay rabshadihii maalinimadii shalay ka dhacay magaalada madaxda Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo ku dhaxmaray midowga mashruuciinta iyo ciidamada taabacsan madaxweynaha dowladda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee boqortooyada ee Saudiga ayaa sheegtay inay si dhow ula socdaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee Saudiga SPA ayaa lagu sheegay in wadahadalka uu yahay xalka ugu fiican ee lagu hortagi karo in dhaco dagaal dhig ku daato. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Saudiga waxay ku indhaha ku haysaa horumarka Soomaaliya iyo dhacdooyinka walaalaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa wax laga xumaaday in dhimasho iyo dhaawac dal ku noqdaan isku dhac ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Saudiga. Dowladda Saudiga ee dhinaca kale dhinacyada khilaafka ka dhexeeya ugu baaqay inay si degdeg ah loo gaaro xal nabadeed oo lagu soo afjariyo khilaafka ka taagan halkii door bidi lahaa dagaal iyo rabshado. Waxaan adkaynaynaa degnaanta walaalaheena Soomaaliya oo aan leenahay waa inaad xal nabadeed ka gaartaan kuna dhammaysaan wax waliba oo la kala tabanayo si loo taageero nabadgelyada xasilloonida wadajirka, ayay tiri Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Saudiga. Saudiga ayaa ugu dambeyntii dadkii ku dhaawacmay rabshadahaasi u rajeeyay caafimaad degdeg ah, waxayna sheegtay inay murugada la qaybsanayeen qoysaska ay dadkooda dhibaatada soo gaadhay. Dowladda waddanka Saudiga ayaa ku biirtay dalal urro iyo dadka kala duwan sida qaramada midoobay, midowga Yurub, midowga Afrika, IGAD iyo kuwa kale oo ka falceliyay isku dhici habeen hore ka dhacay Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalada mashruuciinta, deeddaxyadaasi lagu rasaasiyay caasimadda iyo sidoo kale khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Xamse Darxa, telefishinka madaxa banaanista.